xildhibaan axmed maxamed deeriya nacla oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee somaliland oo maanta wareysi gaar ah ugu siinayay xarunta golahaasi ayaa waxa uu ugu horreyn baaq u diray beelaha walaalaha ee dirintu ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolkaasi sanaag isagoo ugu baaqay in nabadda la ilaashado xildhibaan axmed deeriya nacla oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi mawlana maxamed ayar waad mahadsan tahay waxaan u dirayaa baaqa labada beelada walaalaha oo dhowaa in dhowey ba isdilaayay waxaan leeyahay war walaalayaal dagaalka naga joojiya war walaal dagaalka naga joojiya war walaal dagaalka naga joojiya maanta waxaynu la dagaalamaynaa cudurkaynu la dagaalamaynaa ee layidhi isbabaaniyo ilaahay dee ummadda u soo diray haddaa cudur kale nagu noqotaan waxaan leenahay taagta inaa aragtaan dowladdeen waa tii 3 milyan bay xalli ku dhawaaqday cidina caawinaysa ma jirta ilaahay mooyaane taagteenu waa taa walaalayaal ma idinkaa laynu ku baxaa mise dadka loo siiya baxlaha isanka xidhanayaan oo dadka masaakiinta wax loo qaybiya oo raashinkii loo qaybiya dadkii dawursan jiray ee meelaha joogay ma awood karaan maanta raashin iibsadaan walaalayaal dagaalka naga joojiya baan leenahay walaal naga joojiya dagaal xeri qabtay waa bishii roobaad iminka waa waqtiga roobkaba daaya waana rabadaan waana rabadaan walaal dagaalka naga joojiya allah in barakay dhanka kale xildhibaan axmed maxamed diiriya nacna ayaa waxa uu si gaara ula hadlay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus isagoo ugu baaqay inay ka soo baxaan shaashadaha iyo goobaha kale ee warbaahintu kula hadlaan oo ay shacabka ku dhaqan somaliland ka wacdigeliyaan caabuqa coronavirus ee saameynta ba-an ku haya dalalka caalamka xildhibaan axmed maxamed diiriya nacna oo ka hadlaya ayaa waxa uu dhiiraya bulshada iyo dowladdaba guddida coronaviruska loo magacaabay tiifuguma ka aragnaa waa ka baxa iminka makhaadana soo maray makhaada galabta waan maraa dadka in la waaniyaa la doonaya walaal kala durka ceeb maaha inay dadka soo galaan magaalada oo makhaadaa tagaan galabiisasa afka la iskula jira walaal kala durka hadday yihahaan maxaa dhibaaya oo hadda dadka wacyigeliyaan galabtii waan maraa magaalada xaafadda waan maraa axmeddhagax iminka suuqaan soo maray dadka walaalayaal ceeb maaha kala durka maceebba walaal kala durka waa ceeb maaha waa xasan ajri iyo khaybad kaelisa marka waxaan leenahay guddida waa suuqa soo gala tiifigana taaginta inuu iska daayo suuqa soo gala oo dadka ka waaniya xildhibaan axmed maxamed diiriya nacna waxa uu farin u diray taliska ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta guddida ka hortagga xanuunkaasi isagoo ugu baaqay in ciidamada kala duwan ee somaliland loo qaybiyo qalabka ka hortagga xanuunkaasi gaar ahaan ciidamada ilaalada waddooyinka iyo kuwa suuqyada ku sugan xildhibaanka oo ka hadlaya waxa uu yidhi waxaan leeyahay guddidan coronaviruska weli waxaan leeyahay waxaa taagan shaarayaasha askartii baa taagan dadkii dadka kale oo special kuwan waddooyinkaa taagan bahalahana haysataan iyo galafiskii walaalayaalu qaybiyaan askari walba maalin labadii maalmoodba mid siiya waa khayr halkaasu taagan yahay hal iyo habeen marka iyakuna wa u baahan yihiin in jenankana waa jenankuna dee ku caawiya wuxuu ku caawin karo oo askartana special kuwa waddooyinka taagan iskuheshe taagan kuwaana wayn la caawiya maan leyna bahalaa lagu caawiya jaamic xuseen xamsa wowo star tv hargeysa